wareegtadan uu soo saaray madaxweynaha somalilan muusebiix cabdi ee u kharashaadka uga madax banaaneeyey xafiiska imtixaanaadka guud ee qaranka oouu nouqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka c b a ayaa waxauu ku yidhi aniga oo ka duulaya xeerka waxbarashada qaranka qodobkiisa konton iyo saddexaad islamarkaana eegaya muhiimadda uu xafiiska imtixaanaadka qaranku ugu fadhiyo jamhuuriyadda somalilan waxaan idinfarayaa in xafiiska imtixaanaadka qaranku waxa aan idi faraya in xafiiska imtixaanaadka qaranku uu madax bannaanaado kharashyada kala duwan ee ku baaxa imtixaanaadka iyadoo loo raacayo qodobka hoos ku xusan in xafiiska imtixaanaadku uu madax banaanaado dhammaan kharashka imtixaanaadka sida miisaaniyadda qaranka iyo in laga helo deeq bixiyaasha iyadoo si toos ah loogala xisaabtamayo misliinta xafiiskaasi in xafiiska xisaabaadku ku bixiyo kharashkaasi si dib u soo daboolid ah in xafiiska imtixaanaadku wasaaradda waxbarashada yosayniska soo mariyo xisaabcelinta kharashka dibusodaboulida ee hore loo siiyey wasaaradduna u gudbiso xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka si loogu lhifaaqo xaashida lacag bixintaa in guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranku magacaabo xisaabiye iyo khasnaji maas-uul ka noqda diyaarinta qoraalada xisaabeeda isla markaana kharashka ay ku wada seexaan guddoomiyaha iyo xisaabiyuhu in kharashaadka kale sida mushahaarka ay sidii hore wasaaradda waxbarashada iyosayniskuu maamulsho ayuu madaxweynaha somalilan u ku yiray waleegtadaasi uu soo saaray kharashaadka imtixaanaadka ayaa markii hore toos u hoos iman jiray wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee somalilan waxaanay noqonaysaa markii ugu horreysay ee uu xafiiskaasi u madax bannaanaado maamulada bixinta iyo xisaab celinta kharashaadka